12 May sanadkan 2022 oo ay naga xigto muddo 7 bari ah waxa si toos ah u bilaabmi doonta sida jadwalka ama qorshuhu yahay doorashada madaxtinimada Soomaaliya taasoo ka dhici doonta magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa dareenkooda ku cabiray 15 May iyo sidoo kale musharaxiinta ay markaas sida gaarka u taageersan yihiin shacabka Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta Dalsan ayaa hadaladoodii waxa ka mid ahaa dadashu waxay saaran tahay anagu qaasiyan anagu isbeddelka yaan awalba aad u taageersanahay haddana asaga taageeraya musharaxiinta marka hadda anagu aan aadkii aadka aan leenahay hadday hadda ku soo baxaan dalka waxbay u qabanayaan waa musharaxiinta isbeddelka cusub weeye marka ayadaasan soo dhaweynaynaa shakhsiyaad hadda anagu ma suntahay laakiinse waxaan aad u soo dhaweynaynaa in isbeddelkan aad u danaynaya dhammaan mujtamaca Soomaaliya dalid dibad meel ay joogaanba waxay danaynayaan dadku isbeddelka bismillaahi alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waxaan ka xumahay inaysan qof iyo cod aysan ahayn qof iyo cod aan ahay codkeenna iyo taageeradana way muujileen laakiin maanta baa rabaa ra'yigaadana weydiiseen soomaali waxa ka bixi kara gacanta shisheeye oo aan ku jirno waxaan aaminsanahay xasan sheekh maxamed uu yahay anuu fikir ahaan ama xisb ahaan xasan taageersay laakiin ra'yigiisa iyo maskaxdiisa iyo maamulkiisa nidaamkiisa markaan arkay nin naga fintixi kara shisheeyaha iyo dowladaha caalamka nin naga fintixi kara waxaa ka jira xasan sheekh maxamed ka codsanayaa inay dalka u dooraan shaqsi hoggaamin kara oo kartideeda iyo aqoonteeda leh dalkana u jiheyn kara horumar barwaaqo iyo baraaro waxaan si gaar uga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka iyo aqalka sare inay sanadkan u dooraan ama codka ay noo siiyaan mudane sheekh shariif sheekh axmed la yidhi 15 May ayaa madaxweyne dalka hogaamiyaha baa loo dooranayaa baarlamaanka waxbaan u sheegaynaa baarlamaankii la doortay oo Soomaaliyeed oo Ilaahay horta u dhaartay waxaan u sheegaynaa Ilaahay hortiis baan haddeerdan ku dhaarinaynaa inaad doorataan ninka shacbigu yani raalliga ka yahay aniga oo kafeey maxamed cabdilla waxaan ku saadaalinayaa madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo in ilaahay ku guuleeyo dalkana isaga ayaa horumar gaarsiin kara shisheeyahana la dirir kara amaba muxuu ahaayeete midnimada soomaaliya ka shaqayn kara mahadcelin ka soo kow meeshaan waxa maanta nagu saxaafadda nagu wareysanaysa araahdayda nuwiidiinaysaa 15 May bay nuwiidiinaysaa doorashada ka dhacaysa Muqdisho maanta waxaa doorashada qofka jacaylkiisa ayuu ka hadlayaa anuu maanta jacaylkayga iyo hamigay waxaan siinayaa ninka dheer Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninkaas oo wax badan siyaasadda lagu soo hadaldiyey badduu gata la yidhi ku caddaan weysay been laga sheegay naftiisa iyo maalkiisa la dhaleeceeyey kabacdina waxaas ay been iyo buluutiko iyo wax siyaasadda laga saaray ay noqdeen maanta soomaaliya ninka dhibaatada ay soo martay ka bixin kara waa mudane xasan sheekh maxamuud marka anigu waxaan xildhibaanada soomaaliya ku codsanayaa xasan sheekh maxamuud inay codkooda siiyaan maxamed cabdullaahi cd warbaahinta dalsan Gaalkacyo si aad ugu adeegato premier wallet kaliya taabo batanka bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta